dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan baa channelkeena waxaan idinku salaamayaa salaanteena islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan ka bacdi aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba igu xidhan tihiin oo aad casharada udala socotaan. inta haddaa ka yimaado one day ago aduu hal cisho ka hor shalay waxaan soo geliyey qaybteeda youtube channelkayga dhinaca community-ga inta badan wax lagu soo qorqoro ayaan waxaan kusoo qoray caafimaadka qaybtiya barataa. marka ilaa dhowr faculty ayaan soo dhigay sida nutritionka oo heerka nafaqada iyo waxaas oo nafaqada lagu barto, nursingka oo inta badan kaaliyo qofku noqon karo iyo gabadhan kale kaalisan noqon karto, iyo xagga markaa midwifery-ga oo ayaan soo dhignay hooyada umulisooyinka iyo waxaas, iyo public health-ga oo inta badan caafimaadka lagaga waramo public-ga inta badan iyo sida shaybaarka iyo laboratory-ga. intaa markaa ka soo hadlay 66 votes-kaas codeeyay. nutritionka 3 ka mid ah ayaa codeeyay. xagga nursingku kii ugu badnaa noqday oo 50% 66 ka qofba ayaa codeeyay. xagga midwifery-gu 9% ahaayeen, public health-gu 12% ahaayeen. laboratory-ga ayaa xagga markaa nursingka la eego ku soo rixiga isagoo 26% ahaa. inkastoo codeyntii hadana socotay haddana waxaan isiri halkaa ku jooji oo halkaa cisho kaliya ta soo bandhig. marka committee-da si yar akhriyay hal arday ma soo yar qaatay yahay ardayga nursingka isagoo wuxuu yiri walaal waxaad ka soo hadashaa bal sida nursingka loogu shaqeeyo ka soo hadal ayuu igu yiri. sidaan arkay laba qof oo kale lag bay saareen way adigu aalutima way baahan yihiin 13 hawr ayuu comment-ga qofkaas soo qoray. insha Allah waxaan codsan lahaa qofkaas inuu magaciisa saddexan insha Allah soo qoro. bal waxaan isleeyahay what does a nursing do? nursingku muxuu qabtaa? bal isla yar fiirinayna. nursingku wuxuu qabtaa co-assisting patients. patient-ka ayuu qiimeeyaa xaaladda markaa ku sugan yahay. patient-ka markaad qiimeyso xaaladiisa waxna aad u qabato waxaad markaa ka helaysaa run badan bad xaqiiqo badan bad ka ogaanaysaa, gaining their trust bad ka ogaanaysaa. qofka nurse-ga wuxuu qabtaa wuxuu balangareeyaa qorsheeyaa delivery bixiyaana patient care daryeelka markaa qofka buka haddii dawadiisa tahay, haddii xaaladiisa caafimaad kale tahay, haddii vital sign-kiisa tahay, vital sign calaamadaha nolosha haddii tahay, waxyaalahaas oo dhan buu qabtaa. wuxuu monitoring-ka u ilaaliyaa aan administering markaa qofka u qoraa medication sida daawooyinka inta loo ogol yahay oo qofku qori karo qofka nursing-ka uu qoraa sida xumad jiminaha kaar jimin oo kale qofkii dhakhtar ka sugimaysid haddii markaa adiga ward in charge tahay wardka mas'uul ka tahay adaa sii qoraya. qofku wuxuu nursing-ka qodobkan ku soo gabagabeynayo aan ku soo koobayo wuxuu organize gareeyaa working load shaqada haddii adag tahay waayo qofka bukaha inta dhakhaatiir buku markuu aad ku farbadanay dhakhtarku markuu yimaado waxaa loo baahan yahay qofkii inaad adigu aad samayso inaad adigu meeshii sii kala nidaamso. dhakhtarkii iyadoo meeshii nidaamsan vital sign-kii ku qoran yahay ayuu dhakhtarkii ku soo gelaya. marka nursing-ku shaqooyinku aad buu badan yihiin.